بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتو عنا ونكسن داود يال يدق استيال مل بادوكتان ومالين خميسة تاريخ دون وحايكو بيغان تهي لبدا بشمي سند لبدا كون سغال يتوبان كاكوسو دوادا برام دورات كي مالي لاها واد مالي والباكلا سعوتان شبكة دباهين تي في ودين كغي ماني يستوديها وكل يهي مغالدا مقدشو قدو بداد كو داود دونتان اما دكو مغلي دونتان وحاكمي دا حوك كسو كررته سبب تي سود دا جيسي إسعاسلادي وزيركي وزارد دا ورفافين تا داهر محمود غيلة وان دين هينا واد كو داود دونتان برامبش كا يغا عيدما قدوسان او لوريغي غعان كوهين تا حرون تا بنجي قدحي اي مغالا دا بوساسو اي حرون تا غنع سيغا اي بونتلان احمد عالي داهر او احر الاليه قود اي قرنكا او مغال لغا سو دوباي لغو عركي براها بولشادا حد دبا محوكومو تاستي muqaalkaasi lagu arkay baraha bulshada barnaamij duraydka Bahin TV ayaan idin kugu soo gudbin doonaa hadii aad laydmo marun baa in Mareykanka uu argudeen askari Mareykanka oo lagu dilay deegaanka Sanguuni ninka ay dileen Mareykanka ma yahay ninkii ka dambeeyay dilka askarigaasi warbixin ayaan idin kaga haynaa oo aad ku daawo doontaan barnaamij duraydka Bahin TV qodobadan iyo kuwa kale ayaa daawo doontaan marka la wacano wanaagsan warkiyo faafasan xukuso korortay sababti soo dadajisay saacilada wasiirki wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle wasiirki wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii wasiirnimo ee uu ka hayay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu sababta iscaasiladiisa uu ku sheegay kala aragti duwanaan soo dhex gashay isaga iyo sidoo kale madaxda sare ee dawladda Soomaaliya xuq lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegaysaa in iscaasilada degdeg ah ee wasiirka wasaaradda warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle ay timid kadib markii uu helay xuq ku aadan in xilka qaadis lala damacsan yahay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu damacsanaa in uu xilka qaadis uu ku sameeyo saacadaha soo aadan. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle asa yeeshay wasiirka oo helay xogtan xilka qaadista ayaa si degdeg ah u shaaciyay inuu iscaasilay. Arrimahan oo dhan ayaa muujinaya iscaasiladiisa kadib Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa isku shaandheyn ku sameeyay golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya waxana wasiirkii ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya laga qaaday oo loo dhiibay wasiir kale wili waxa daawaneysan barnaamij wareedka Bahin TV ciidamo gadoosan oo la wareegay gacan ku haynta xarunta bangiga dhexe ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland wararka aynu ka helayno magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamo gadoosan ay la wareegeen xarunta bangiga oo ku taala magaalada Boosaaso ciidamada maamulka Puntland ayaa la wareegay xarunta bangiga dhexe ee magaalada Boosaaso waxana xiisad laga dareemayaa magaalada maadaama ciidamada la sheegay in ay caraysan yihiin ciidamada maamulka Puntland ee la wareegay xarunta bangiga dhexe ayaa ka carooday mushaarlaan haysatay ciidamada maalmihii ugu dambeeyay waxana ka hor inta aysan la wareegin bangiga ay rasaas ku fureen xarunta iyo waliba agagaarkeeda intaasi kadib saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa tagay xarunta bangiga oo ay la wareegeen ciidamada gadoosan iyaga oo ku qanciyay in ay dib u laabtaan halkii ay ka yimaadeen islamarkaana mushaarkoodu ay heli doonaan sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland wararkii ugu dambeeyay ee haatan laga helayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaysa in xaaladu ay tahay mid degan isla markaana ay dib u bilaabeen howlihii shaqo ee bangiga dhexe magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waa markii labaad oo ay gadoodaan ciidamada ka tirsan maamulka Puntland tan iyo markii la doortay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxaan hore u gadooday ciidamada Puntland ee ku sugan deegaanka Galagala ee gobolka Bari. أحمد علي داهر muqaal laga soo duubay ayaa lagu arkay baraha bulshada
xiriyaalaha qaranka oo laga soo duubay muqaal isagoo taagan meel wada isla markaana ku qeylinaya nin muwaadin Soomaaliyeed oo gaari dameer watay waxana muqaalkan laga duubay xir ilaaliyaha oo waha misi qarsoodi ah looga duubay isla markaana la soo dhigay baraha bulshada waxayna arintan dhalinsay hadalayna kala duwan oo ku aadan arintan inkastoo Axmed Cali Daahir oo si aad ah ugu qeylinayay wadaha gaariga dameerka isagoo amriyay in uu xamuulka uu ka yareeyo dameerka haddana waxaa sharci darro lagu tilmaamay qaabka uu u canaantay ninka waday gaari dameerka xir ilaaliyaha waxa uu doonayay inuu ilaaliyo xadgudubka loo geysanayo xayawaanka laakiin waxay su'aal badan laga keenay qaabka qaldan ee uu wajahay arintan waxaana taas ay dad badani u fasirteen inuu awooddiisa uu ka faa'iideysanayo dhanka kalena waxa uu meel uga dhacay xuquuqda uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed haddaba muwaadinkan miyuu mudan yahay in sidan loola dhaqmo waa su'aal u baahan in ay ka jawaabaan dadka Soomaaliyeed haddaba aynu daawanno muuqaalka iyo weliba hadallada uu ku canaanan ninka gaari dameerka wata qaybihii dambe ee barnaamij wareedkii Baahin TV ayaan isla soo gaarnay marunba in Mareykanku ay u argudeen askari Mareykanka oo lagu dilay Sangooni ninka ay dileen ma yahay ninkii ka dambeeyay dilkii askarigaasi afayeenka militariga Mareykanka ka jooga qaarada Afrika ee Africom ayaa sheegay inay dileen dagaalame ka tirsan Al-Shabaab kaasi oo qayb ka ahaa dagaalamiyaal Al-Shabaab oo sanadkii hore weerar hoobiyaal ah ku qaaday askar Mareykan ah oo ku sugnayd deegaanka Baar Sangooni ee dowladda magaalada Kismaayo afayeenka Africom oo lagu magacaabo Colonel Chris Canis oo la hadlay wargeyska Military Times waxa uu xusay in dagaalamahaasi uu magaciisa ku sheegay Cabdullaahi Jibiyo uu mas'uul ka ahaa duqeyntii hoobiyaha ahaa ee bishii Juun 8-deedii ee sanadkii hore 2018 uu ku geeriyooday askari Mareykan ah oo lagu magacaabi jiray 3 Alif Le Alexander Conard iyadoo 4 kale lagu dhaawacay weerarkaasi afayeenka Africom waxa uu tilmaamay in duqeynta diyaaradeed ee ay geysteen bishii la soo dhaafay April 19-keedii ay ku dileen laba dagaalamiyaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka mid ahaa Cabdullaahi Jibiyo oo madax ka ahaa dagaalamiyaal weerar badan oo hoobiyaal ah ka geystay dooxada gobolka Jubbada Hoose waa sida uu hadalka u dhigay si kastaba ahaatee askari Mareykan ah oo lagu dilay duqeyntii sanadkii hore ka dhacday deegaanka Baar Sangooni ayaa lagu dilay Alexander Conard waxaana la sheegay in ciidamada Mareykanka uu ka tirsanaa tan iyo sanadii 2010-kii islamarkaana uu ahaa soo ururiyaha xogaha sirdoonka barnaamijureedkii aad kala socoteen shabakada Baahin TV oo idinkaga imaanayay istuudiyaha Muqdisho daawadayaal waa nagaynta intaynu barnaamijkan kiisa xiga bari aynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tageynaa sida ayuu nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.